السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soo dhawaada islaada waxaa noo furan isla meeshii because waxaa rabaa inay tuso waxyaalo features muhiim ah aad ka ogaanaysid reactive okay number 1 waxaa waaye reactive component wuxuu leeyahay reusability wax loo yaqaano in dib loo isticmaali karo oo loo yaqaan reusable components in react so reactive marka wax hadaa samayso tusaale kale footer waxaa samaysay navbarkaas direct inaad meel kale ku isticmaashid like designkaas kale diwa u isticmaali kartaa tusaale navbarka haddaan rabo inaan mar kale isticmaalo waa mar kale le wacana oo keliya intaas oo keliya waaye so hadda navbarkan oo headerkaan rabaa inaan mar kale isticmaalo mar kale un baa wacana that means mar labaad la soo celinayaa mujida so reusability waa very important waa arrin aad muhiim ah oo uu leeyahay wax loo yaqaano reactive okay number 1 waxaa waaye midaas marka I think waxaan rajeynaa in confusion ay ku reebin laakiin aad fahantaan okay number 1 reusability loo yaqaan dib wixii loo isticmaali karo saddexdaan oo kale mar kale wacan karnaa that means mar kale soo muuqanaya mujida soo mar labaad soo muuqanayaan mujida soo footer wax dhan mar kale la soo celiyo marka reusable components loo yaqaan okay waxaa kaloo jira wax loo yaqaan props meel ku calaamaysan muhiim waa props wax loo yaqaan jiro props waxaa tusaale ka constant meesha ku jeedinaa waxaan dhihi doonaa sanadka markaas la marayo ayaa meesha ku jeedinaa waxaan dhihi doonaa new date okay new date practice ya furdana full year ada that means meesha waxa waaye 2025 waa waxaa rabaa markii inaad ka soo muujiyo footerka dhexdiisa inaad ka soo muujiyo rabaa kan hadda waa taleedina marka sidee marka information meel yaalo kale sidee meel kale uu qaada marka waxaa la isticmaalaa props meeshaan waxaa la geliyaa magaca aad ku qaadaysid xadheesa year kadib equal kadib JSH channel for value ama waxa qaadaysa inta la geliyaa hadda waxaa qaadaya variable kan oo sanadka qaadaya marka meeshaan aan dhaxjalaa meeshaan aad ku dhex isticmaalaa marka meeshaan waxaan ku qori doonaa props ee ku qori doonaa kadib meeshaan waxaan dhihi doonaa JSH props waxay soo qaaday props loo yaqaano year that means inta waxa la soo muujin doonaa 2025 oo ku qoran meeshaan okay year kan meesha ku qoran ay waxa loo soo dhigay footerka dhexdiisa la soo dhaxmariyay that means marka waxa soo muujin doonaa sanadkaas ay soo muujin doonaa mujida meeshaas 2025 ay soo muuqdo mana qornaya footer kuma dhax qorno meesha fiir 2025 ma ku qoran may propsian ayaa marka waxa la soo dhaxqa waxa la soo qaadaya abkan la soo qaadaya that means year waa kana year kan waxa loo dhiibay kan qofkii parameter fahansan kan oo kale parameter loo yaqaan laakiin hadda marka la ku celiyo variable kan oo sanadkan oo keedsan 2025 ayaa waxa uu dhiibay footer kan waxaan u baxsanay year footer kan marka dhex aadna meeshaan waxaan props kadib props.year adane dadka marka saari jira waa ka saari jirtaa meeshaan waxa dhaysaa magaca uu soo bixi toos uu soo qaado laakiin waxa gelinaysaa JSH dhex gelinaysaa marka waxa dhaysaa year kadib marka sanadka waa haysataa laakiin magaca ku soo qaaday waa inaa xasuustaa marka meesha waxa dhana year so that means 2025 ki waa noo soo boqon doonaa marka arrin very important waaye ay tahay inaa ogaataan marka harjeena hadarta inaad si fiican fahanteen reactive basically wax walba u baahan tahay reactive basicska si fiican ayaa marka idin fahansiyo marka harjeenaya wax project waxaas hadii aragtid oo dhisayno inaad si fiican ula qabsan karto oo project markii la dhisayna waxyaalo dheeraad ah la sharxi doonaa because waxaa dhiman reactive hookiski reactive formski reactive routerska dhiman waxyaalo badan dhiman marka waxyaalaha project lagu sharxaya project oo laga bilaabo doono from zero waxaan rajeynayaa inaad la socon doontid والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته